dad badan bay soo diinay gobolka oo dhan maxkamad qan maadeemo ay seen madaxweyne ku xeynkii waxay ka shigdoonkiina ku jirtaan waxay ka maqanay doonaysan xilban xuye wadarkay saad madaxweynihi wasiirki maleeda ki aafimaad ki wax barashada ki jananka ciidamada wixii dhan beel basbaas waxa naga maqan saamiga aan kula hayn filinta oo dhan oo wasiiradeedu waa ugtay waa dhii shaqaalaha kuurkii sabada waa xilban madaxweynada soo dhowmaato waxa la sii xeerkay saarka doorashooyinka iyo soo kale soo jeedin adawaan soo jeediseen bal waran xilban goluhu qaraar noqon ku soo saaray soo jeedinteedii afar qodob oo kamid ah haye labadii xeerna waa la ansixiyay haye dowladdu sidaas ku kala furtay xaaladiis sax si nabadgelyo ilaahay ku dhameeyay hawlahaas haye in wixii dambe ee hawla taagan la qabto ma rajaynay inaad ilaahay dhaa sax waa hagaagsan la socoto xeerka soo jeedinta la ansixiyay golaha wakiiladu waxay u gudbisay madaxweynaha maxaad ka filaysaa madaxweynaha waxaan ka filaynaa rajif fiican inuu fuliyo arrimahaas haye haye dad badan bay soo diinay gobolka oo dhan maxaa ka maqan maadaama ay seen madaxweyne ku xeynkii waxay ka shigdoonkiina ku jirtaan waxay ka maqanay doonaysan xilban xuye waxaan naga maqan wixii mashaariic ahaa oo dhan haye ona gobolka oo dhan una helin waxaan naga maqan saamiga aan kula hayn filinta oo dhan oo wasiiradeedu waa ugtay waa dhii shaqaalaha kuurkii sabada haye dalku wasaaradka dal xilalka iyo mas-uuliyadda beesha dhexaan ma wada lahayn waa in la qaybiyaa ummada wadanka wada degan loo qaybiyaa haye wadarkay saad madaxweynihi wasiirki maleeda ki caafimaadka ki waxbarashada ki jananka ciidamada wixii dhan beel basbaas madaxweynki ma haystaan horan oo meelaasi noqon madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku waxa la idhaahday waa magacuyaal laakiin baawarka cidda le ee wax qaybisaa ee qalinkiigiina cadaalad ka samaysa la rabaa waa madaxweyne haye haye sax markaas sidaas laajiligeed waddanka waa la wada leeyahay hadday mas-uuliyad tahayna waa in la qaybiyaa hadday mashaariic tahayna waa in la qaybiyaa hadday dhaqaale wixii waddankan ummadani wada lahaansheega muujinaya iyo iswadashadeeda waa in la qabta.